Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. YouTube ka daawanaysa waa Weyrax YARE. Fadlan subscribe, like, share, comment. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Wa Maxamuud Maxamed Aadar waxa halka ku qabanaya galabta Gabay la magacbaxay ee Hiil Nabi. Gabay hadaf la geeraar Hiil Hiilan Mansa Hagarbeela oo hoos ka soo maaxatay hirarka laabteeda aan huliyo intan hore u galo balan hubaal sheego hujumka Nabiga lagu wadiyo hafriyada beenta. Halgaar culus hadaan waayay oo gaalahan aqbaysa miyaan waayay hadal qiiralo huriyo laabtooda. Hagaasiyada hantaata ahayaan huga tusaalayn bal inaan shafaacadii ku helo Nabiga Hiilkiisa hor allee habeen aakhiraad horay u xangaysto. Haybta kore xigtada hoose iyo hooye iyo aabo waxaan helo waxaan haaban karo hooda iyo maalba allaha hidaayada baxshee hodana mooyaane adaan kaa horaysiinayaa heer kastaba unka. Hindisaha caqligu maamulee haga dareenkayga wadnahaa hiraan hirahayaad hoy ku leedahay adigaan hilow kuu qabaha qabla'aaneede. Ma hungooba hoos looma dhigo naari ma haleesho ma haraado goortii khalqigu huraya laabtoodu subnahaaga ruuxii hanta halis ma foodsaaro. Hawaraaca laagsamay ibliis hama jug loo tuuray oo lagu hambuuriyey cadaab hadalkii waa beene walle gaal habeedlaan aqoon heerka aad tahay hagar li'i tilmaan loo hubsaday halal aan soo qaato. Timo hiigila joog heer dhaxa amidab hilaacaya qoor halab lehaaneed qurxoon haybad iyo jaahba socod aan hantaaqiya ahayn haaguf cagajiida horujeed hareeraha aan dayin helin markuu qaado xishood lala hagoogtiya asluub hiba lagu siiyey. Horma iman hadhowtana ha filan haatanna ma joogo haybadaada ruuxlihii ma dhalin hooye iyo aabo hog madow adduunka ku jira laambad yaa huriyey helinada jannada loo mariyaya horkacay khayr. Halqabsiga murtida reeba iyo hadal cadyaa sheegay hayinimo hufnaan loo dhaqmiyo yaa hubsaday xaajo. Hiil iyo markay hoo timaad iyo hormaray uunka huruwaa markuu yahay dagaal loo halgamo diinta fuliy baa xaglaha huuriyey hooto yaa laliyey hurdo yaa ka caago habeen laabta ka hin raagay agoon yaa hawadiyo miskiin hoosta soo geliyey haybsoc dad hoos loo dhigaa huqiyo ciil reebiye midabaa horeyn keeni kara waa hufiya beene halbeeg aan taqwada lagu cabirin iyo hog dheer geliyey. Hashkadayntu goortay dhacday talad u heehaa hal adayg wax lagu maamuliya howlkarnimo yaaleh halacnimo hamuun waalan iyo hororku waa ceebe isagoo haraad gaajo qabaya hidaha dhowray hanfariirka aakhiro kolkuu dhiidku hooraayo oo hooyo gabankay lahayd hiifta wadidiisa haaraanku goortuu batay xaalku halis gaadho nebiyadu kolkay ka hakadaan hiilkii laga doontay ee hebelba hebel dhowro ee taladu ay haado yaa hinqada intuu hore u kaco oo hortaga eebbe halhaleel shafaacada rabbigu hibada yuu saari. Ha ii waajibtee maalinta ayaa hantiyey guusha hagaas doqonahay talosh bukaan hadalku deeqayne wallee ruux hagaagsani laqdabo kuguma haaraamo. Follow, subscribe, like, share, comment.